Cabdi Xuseen Maxamed waa aabaha 13 caruur ah oo hooyadood hore u geeriyootay, waxana haatan muddo sanad ah hayay xanuunka kansarka dhiigga, iyadoona xanuunkaasi ku sababay muddadii uu hayay inuu gabi ahaanba dhiigga ka nuugo, isla markaasina 10 maalmoodba hal mar dhiigga lagu shubo. Waa kan Cabdi Xuseen Maxamed oo ka hadlaya xaaladdiisa caafimaad, isagoona muxsiniinta ugu baaqay inay soo taageeraan si uu dhakhtar dabadeed u aado. Gacayga waa Cabdi Xuseen Maxamed oo xanuunsanayay muddo sanad bisha Rabadaan bisheedii inay maanta aynu ku jiro bisheedii baa ninka xanuunkaas u helay. Intaa ka dambeysay dhiig baa laygu shubayey, waxaa ilaa 35 qarbeed kolba intaan garanayo iskaba ilaaway kolba intaas waa igu dhacday. Kansarka dhiigga raaca ayaa xanuunkayga lagu sheegay. Waxaa laygu shubaa markaa raago 10 casho waa laygu shuba. Marka maanta waxaan ka codsanayaa duco iyo baan codsanayaa iyo waxtar. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheikh Xuseen Jaamac Jablibaax oo dhankiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo taageeraan. Waxaan la joognaa Cabdi Xuseen Maxamed oo xanuunsanaya oo taqriiban ciyaal 13 ciyaala buu leeyahay, waan hooyo lahayn goorta xanuunka hayaana waxa weeyaan waa xanuunada laga sheekeynayo isagu ka waramayo waa kansar. Weliba sidaa uu yahay buu ku yahay nin saabura oo dadka qaar baa qaraaqma marka xanuunka lagu sheego, saasuu ku yahay saabur. Dhiiggu waa baxayaa, waagur waxaan soo jeejin baa dhiigga ka fuuqsanaya, wax badan baa la soo jeejin, laakiin hadda markii loo ogaaday xanuunka inuu kaa yahay waakaas waxa weeyaan waxaan ka mid ahay raggii dhiigga u shubay iyo ninka halkan taagan oo isku dhiig baanu nahay. Waxa weeyaan 10 casho markuu jooga ama ka yartay waa dhiig waa buu goosanayaa, dee waa arkaynaa xanuunkiisa. Waxaan leenahay tasadaqu nabiguna wuxuu raacday calayhi salaatu wasalaam, war kuwii sadaqada ku daweeya ka sii fiican waliba ducada aad iyo aad bil Ramadaan qof waliba aad iyo aad ugu soo ducayo masaajidaha looga soo ducayo oo dhulka beledada la jooga looga soo ducayo insha allahu tacaala. Wixii taageeraana insha allahu tacaala lambarada aanu soo qori doono haddii alla yari ha loogu soo shubo ciddii waxu keeni karto iyadoo gacanta ugu soo qaadaysana diyaar baa loo yahay insha allahu tacaala. Allah ya baarik, waxaa ciddii wax soo qaadayso iyadoo gacanta ku keenaysa ayaan iimaan oo reer cergaba masalana ayaan iimaan bay la soo xiriiriyaan insha allahu tacaala. Iyo Xuseen Jablibaax iyo haddii allah yari de insha allahu tacaala qeyr baynu isku ognay allah idin. Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amaba se uu soo gaadho wax laga codsanaya in wixii awooddooda ay ku taageerayaan walaalkoodan xanuunsanaya ay ku hagaajiyaan lambarada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.